براولي ما هي حضرة دقالك السعودي أو بردالة تي قدام بيسي إيه هاد أو ضد قضي وايل على قد لي أو ستة جرأة أو مارتي حد عاد سعونكرين أو على قد لي ضد كلا على قد وعي يعني ضد كوا حسوقو مشكوري قبيلة دي اسكو درك والله قبيلة دي اسكو دري جيف جيف اسكو دري ديغانا دي اسكو حيستان أي قابل تقمدي اسكو حيستان تقمدي أي اسكو حيستان حوا مركا قفرت الدقمدي اسكو هايستو غورمو كو مشغولا كرسي كلا مركا سي كرسي جيسو لوغو مشغولين وحا اسكو دري قابيلا دي كلا وعن داو ديال كسو لبادا وريسي كوبانو كسو هبسان حالة سياسة ديد اي ديگانا دا كونفر قلبيت وريسي كان وحا ينوغو مرتي عمر آدن عمر او لو يقانو معلمو او كمي دا سياسيين تا دادا يار اي كسو جيدا ديگانا دا كونفر قلبيت سوماليا وريسي كان وحا كسو هبسان يهي arimaha doorashada iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee halkaas ka taagan ee siyaasi Cumar Aadan Cumar macallimo ku soo dhawow Ogaal TV waxa inoo naga warbixisa xaaladda haatan ee Koonfur Galbeed ku sugan tahay waa maasan tahay agaasime waa waxaan kaga maxadelinayaa maartii soo qurux badan ay soo dhameeyeen maartii saa waxa kala idan ka maxdalanaya maartii hoosha wanaagsan idan ka haysiin oo bulshada u adeegtin oo ku dhawahay adiyad maxaa inoo sheegi kartaa hadda xaaladda ay ku sugan yahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya noo horta Koonfur Galbeed marxaladeed aad ay u akran tahay Koonfur Galbeed haday maanta la laho deegaanada Koonfur Galbeed haday dhibaato jirto waxa waa dhibaatadii oo adkeeda ka jirto hawaa waxa meeshii joogo maamul waqtigiisa dhamaaday hawaa muddo laba sano ah si sharci darro meesha kaga fidhiya dhibaatooyinka Koonfur Galbeed waxa waa ma aha mid la soo koobi karo wadooyinkii oo wada xiran oo guud ahaanba maartii shabaab xirtay ee maamulka waqtigiisa dhamaadeen ee ma dhaafaan magaalada Baydhabo hawaa meeshii ku igihiin qabiilaha la isku keentay hawa digal beeladeeda ka socdo hawa dhamaan waxa istaagey mashruucyadii oo haydooyinkii samafalka deegaanada ka bixinayay marka dhibaatooyinka Koonfur Galbeed oo aad ay u adag tahay waxa waa maaha wax maanta la soo koobi karo la dhig karo waxas waxa saa jiro taas la dhibaatooyinka muqta haday yar tahay ala taaban kara la dhig kara waxas xal u baahan laakiin dhibaatooyinka mar haday badato oo farxay ka baad waxa waa lama tilmaami karo lama dhig karo waxas saa jiro marka Koonfur Galbeed dhibaatooyinkeeda aad ay u badan yihiin wax la soo koobi karo ma aha hadda maanta aan dhahanno midnimada aad u dul istaageyna waxa laga yaabaa in waqtigan si dhamaado laakiin waxa ugu muhiimsan oo dhibaatada ugu adag oo meesha ka jirto digaal beeleedyadu waa digaal beeleedyadu waa Koonfur Galbeed xaaskeeda saas waa inay dhibaatooyinkaas ka jiro waxa waa moqtahay qabeelada dawlad sidaada waxay ku dhisan tahay degnaanshaha iyo maartii qabeelada nabadooda ay ku dhisan tahay mar hadday qabeelada is dagaalaan oo jifjifal isku dagaalo barka imaanayo dhibaatadu waa markii deegaanada Koonfur Galbeed dhibaatooyinka kale deegaanada Koonfur Galbeed ka jira maxay inoo sheegi kartaa wallahi inay dhibaatada Koonfur Galbeed ka jirta mid qabeelada waa idin sheegay mid kale waxa jirto shabaab Koonfur Galbeed wadooyinkeeda iskama gudbo bukola wada xiran baaya wada xiran shibalo hoosa wada xiran gaarigi xamar ka baxo afgooy ma dhaafo inta kale waa xiran tahay xudur waa iska sii dhaafad bukol oo dhan iska sii dhaaf raashinkii magaalada qaliyoobay badacadii magaalada cerkay gashay magaalada cerkay gashay dadkii waxay dhamaanayaan macluul oo maartii abaaro baan you know how I be yari marna maartii hadday roobka imaado fatahadu way saameysaa haday gaajada timaadan waydan way saameysaa haddana abaarta timaadan haddana way saameysaa marka iyo Koonfur Galbeed dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah
وحكلا مارتي وحكلا جرو بركع سأقولنا هاي هيدوين كبدن كشخية وحي مارتي بدي كعنك كيستان مرحلة ها برك يعني بركع ياشان كون فرق بعد تطلب وحا استاجي يعني نظام كي هيدوين كي مارتي عاونتي هيدوين كي تكتب مساكن تعاون عين لنا استاجي مرك dhibaatooyin koonfur galbeed niyo ma aha wax la soo koobi karo adeed dhawaan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya waxa ka dhacay dagaal beeladyo maxay noo sheegi kartaa sidoo kale dilal kale oo ka dhacay baraha xataa waa soo dagaalay maxay kala socotaa niyo taas mid ka dhaha dagaalka baraha iyo deegaanada kale oo dagaal beeladyada ka socdo waa islaamad lafta galan ma ogtahay you know hawaya waxa ku marmarsado 4 sano ama dhuladkiisu aha 4 sano kala soo raadinoya ayda doorasho la galin hada 2 sano u dhamaatay si sharci darro kursiga ku fidiya dagaalka baraawe wuxuu la mid yahay dagaalada kale oo qabilada kale yaani isku dagaalayaan degmooyinka baraaw layma ahe xudura dagaalka socday oo birdaala tii u dambeysay ahayd oo dad codi waayeel ah lagu dilay oo 80 jir ah oo maartii hadda socon karin oo lagu dilay dad kala lagu dhaawacay hadda waxa la xiray dad nibo doono oo aad u tir badan marka maamul xumada oo lafta gareen aad keentay in deegaanadaasna dagaal ka socdo oo maartii la isku dagaalo yaani waxyaabaha ku raadinayo waa mudkursi waxa ku raadinayo waa yaani dadku waxa suu ugu mashquuliyay qabiiladii isku dirkooda qabiilada isku diray jifjifus ugu diray deegaanadii isku haystaan ayaga degmadii isku haystaba degmadii ayay isku haystaan waxa waa marka qof horta degmadii isku haysto goormo ku mashquula kursi kale marka si kursigiisa loogu mashquulin waxa isku diray qabiiladii jifjifus waxa la isaga sabab u ah ha isaga sabab u ah sababtoo ah is dagaal beeladu sababtoo ah waqtiga lafta gareen degmo koonfur galbeed oo kamid is qabiilada isku diray ma jirto hadda wuxuu in kara marmarka qaar qabiilada dadka deegaanka degan tusaale ahaan amal hadda diin soor u tagay maamul xumadii uu sameeyay darteeda laba qabiil oo walaalaha meesha deganaa isku dilay muddo dhowr bilood lagu dagaalamay isbaabiye sabtiisan maartii ku dhacday hadda madaxweyne koonfur galbeed waa ma dhihin ana madaxweyne koonfur galbeed ah deegaankii joogo dagaalka joojiyay hadda ma dhihin iska isku diray yaani marka hadii dagaalka joojiyay moqta kursigiisa lagu mashquulaa si marka kursigiisa lagu mashquulin yaani dadku waa mashquuliyay jawaba yana waxa uu ku diray qabiilada isku diray ayaga hadda isku mashquulsan ba goorma kursigiisa lagu mashquulaa marka deegaanadii oo dhan marba hadduu sameeyo tusaale ahaan amal diinsoor isku diray moqta shan bilood lagu dagaalamaa shanta bilood tii diinsoor haday dhamaato haddana wuxuu isku diraa haddana mid waxa isku dira afgooy isku dira qabiilada afgooy degana isku dira haddana shan bilood kale lagu sii dagaalama haddana birdaala isku dira hadda tii u dambeysay birdaala ahayd birdaala muddo ku dhow 2 sano aan dadkii birdaala taga ah birdaala waa tagay lafta garan yacni nidaam xumo meesha ka gaartay nidaam xumo iyo maamul xumo meesha ka gaartay yacni dadkii deegaanka u dhashay oo nabadoonada ahaa oo deegaanka joogay oo 200 sano meesha ku noolaa oo familkooda ku noolaa birdaalada ayaga sameeyay wuxuu diiday inuu la tashto diiday waxa waaye wuxuu isku diray nabadoonadii oo meesha joogo siyaasiyiintii oo meesha joogo oo wuxuu sameeyay kii wasiirka ahaa oo meesha joogay la hadlay wuxuu dhahayna aan xibil u baahanahay guddoomi in la iga dhigo xildhibaanadaas dhammaantooda magacyada aan ku soo diray aa ku wada qoray guddoomiyahaasaan ii dooray kaas ay la shaqayn karo ani nabadoonadii hadda tale ma siinan marka la weydiiyey sababtu maxay tahay ani madaxweynaha yiri samey madaxweynaha yiri samey waxaa u dhexaysay 20 daqiiqo gudahooda waxaa lagu doortay 20 koox xildhibaan iyo guddoomiye 20 tan gudaha waxa
هذا لو ودي أرينكين كوبشة هلو ودي أرينكين وحول سمي ما أعرف إيش كده درس ده دجال كيميش قبل لو ودي وبرد على لبسنا على إيش كده دجالي برد على لبسنا على إيش كده دجالي هذا برد هلا ما ملك يسمرك جديد وقتها ما ملك يسمرك جديد أول يري نيو أنا جا ما ملك هذا يعني تلنا مصيني أنا دتك ديجان كيجوا لا تشتن ويد ديدي يعني سبب تمرك أنا جا ديجان كيجوا حوا هذا ما ملقوني أصلا مشت أنا جا ما ملقوني أصلا مشت أنا جاوا دتك ديجان كي وحش سمعين ما ملقوني أصلا مشت لبوا قدومي دك مدي يالات لبوا قدومي أي دك مدي يالات لبوا قدومي مرك دك مدي يالات والسكوت دجال هذه كي السجن مش جاي على صوبري سو ما هن يعني ما دام ما ممكن يسال ديدي إنه دتك كبدل ما هن قدوميها وكان اسوي ماشي جيستي دتك لا تشخص سمي ودي اسلمك وحو سميهي دتك ديغانكو دد صدر او دولديسا كاميدا ماشي تگين مرك ماشي تگين waxay dhahaniyo waan waan arna ina idin keshi yani heshiis aad in sameeyno oo maarti buuqa meesha ka jira degmadan ka jira inaan dhameyna arna wax yaray nala ogolaada dadkii deegaanka u diiray maamulka isku soo dirsay markii la dhaho oo ogolaada ay ogolaadeen in la hadlo ay ogolaadeen waa isla hadlay hadana jaa isiga soo dhaxgalay wuxuu dhahayni waa dadkaas dadkaas noocaas meesha joogo uma ogolaa degmadaas degmadaas aan dad noocaas ah ma aragtay la raba marka dadka noocaas ah degmadaha laga soo guuriyo dadka deegaanka degan waa in iska soo buriyaa da markaas la yiri aniga dadka deegaankan joogo oo maartii adii maamulka diidan adii la tashay sameen aniga ma burin karno deegaankay u dhasheen marka halka la keen markaas wiiri maartii hadaa istaas sameen kirin isku soo taga meesha isku soo laabta sagaal jeer ameesh gudu dire sagaal jeer ameesh gudu dire soomaa boonen ani hadii maanta yaani xanaagsana oo adii maamulka ka soo horjeedo ayna ay sameeysa qof ani raali ka ahay oo talidiisana sameyn karo oo ma aragtii warkiisana aan qaadan karo ina ay soo dirtay ma ahayn u diiday markii inuu sameeyo u diiday inuu sameeyo tii maalin dhaweed is weeraray ahayd tii maalin dhaweed weeraray ahayd weeraray degmadii weeraray hub iyo ciidan iyo adduun inta u diray oo dad xilbahaynin oo qabalka meeshaas ka soo jeedo oo reer ahaan u xigo oo intuu hordhi ka dhigtay ameesh ku weeraray waxaa meesha lagu dilay dad aada u tiro badan waxaa kale la yaabka leh codii waayeelka aan kuu sheegaayo oo nabadoono oo 88 jir ah ayaa meesha lagu dilay oo hadda gurigiisa ka baxaynin oo nabadoon ah oo degmada meel u dhaafaynin ayaa meesha lagu dilay qof xal raadinaya ama codii waayeel dilaa ma nabadoon u dilaa qof xal raadinaya degmadii u weeraray codigii u dilay dadkii kale oo degmada haysteena haddana ma soo qaban haddana dadkii degmada haystay oo dartooda loo weeraray haddana gacan kuma dhigin ayagaaba waxay doorteen intay magaalada xabad ka dhici lahayd inay magaalka ka tagaan oo magaalka banaankeeda aadaan aad iyo aad ama mahadsantahay siyaasi waxaan ku weydiinayaa waxaa sheegtay inta badan hadda dhibaatooyinka jira oo aad ku tilmaamtay ama ku eedeysay inuu ka dambeeyo madaxweynaha ee maamulka left green haddii madaxweynuhu wax ka qaban waaye dhibaatooyinkan jira soo deegaanku ma lahan odo dhaqameedyo iyo waxgarad ma lahan ma iyagu wax miyay ka qabtaan arrintu midaa kuu sheegaa sidaadaba dowlad waxaa dhisaa oday dhaqameed aa dhisa dowladda koonfur gabeed markii hore oday dhaqameed ma dhisan oday dhaqameed ma dhisamayn ninkan lafta gareen ah dowladda lafta gareen waxaa ka horreeyay dowlad Shariif Xasan madaxweynaha isagoo koonfur gabeed waqti geliyey oo juhdi geliyey dhaqaalihiisa ku bixiyey maamulka dhigay madaxtooy u sameeyey markii hore madaxtooy baba laheeba lafta gareena ku sii xigay codyaalka markii hore Sharaf ay lahaayeen hadda Sharafti isagaa ka qaadayba codii waxaa u ah adii qabiil kasto oo koonfur gabeed degan codigiisa isagaa maamula codiga hadduu lafta gareen amar ka diido lafta gareen wuxuu leeyahay jawaab bedela meeqa odayaa la bedelo hadda aad ahaysaa hadda feeri odayaasha la bedelaa kuu sheegaa qabiilada laba malaaqu u sameeyey
هذا نبضون كان أمريكا سيدو كاسو أديك سنة هذا كان أمريكا سيدو خادنا كاسو سي أديك سنة هذانا هذا هذي يعني أمريكا أي ود الديدان مشاركوا كجرنا بقول بقول كدر ويش القصي محتاج سيسا وجرنا هذا شيء جوا حماه يعني هذا قرارك أنك توجد هذا كمذا نبضون أي دورتان أو نقاله يكون بحيان يهود يكون بحيان ما مولا الأسكوت قاله والهشيم وياي نبضون كي أمريكا سكسور جيستي ذكرتوا سو صاروا حدا هلي بدل هلي بدل كاس نبضون كله هلي سمي خبضها دعاء والسكوت قاله مش نبضون كي كله يسق صوم قعودي وزير دي صوم قعودي وشقين وياي مركي نبضون هذا ونبضون يسق مع مولا ذا وياي تو طلب أنكو سقوا نبضون هذا ونبضون يسق أمريكا سكشقيا ومارتي وركي سورد صود وسار كرين وحوا هذا ونبضون سقوا في حل دوانا الديجان كده يصير شقالو فيه حلوانة الدقمة أو يعني كونفرنس كلفه ما مر كيسة إيش شغالوا فيه كي ربو حلكو كعيرية كي ربو مشاركة كجرتا كي ربو مدحتو جديدة هذا ما أنت أمر يعني تكان أوفرنتها هو كونفرنس كلفه تكان ولفت جيران ليه هاي ومارت إيش قاعد أوفرنتها هو تكان قاس مكتها هذا أذيع كجرتين قفك عربتين وحوا كجدن كرتا قفك عربتين وحوا جديد كرتا ساسوي لبتوين كذا أشكتي حلقي مدحينها مدحيني كوري ميوجد مسكن الله وعيه وقعسن مدحوينها كي كوري مدحوين شريف حسن حاوي أرتو ودن كوا وحو إسكاها من إسكا عكرا دولد كونفرق بين وحي هيد بلو أيضا ماركتي وحصاصة مالهين فنصاصة مالهين وحسكا هيد مامول بلاوة وماركتي مدحوين شريف حسن قيد هوسي سو ماركتي حل دبانا دو كدورتي إسكنا لغا دورتي إسكا مدحوين كونفرق بين مانت الوجر إسار إسي horta waxa lagu eedeynayo ba majirtaba nabadoonada markii Sharif Hassan joogay waxay ahaayeen nabadoono magac nabadoonada ma ka shaqeynaa hada majirin nabadoono oo wasiir soo magacaaway hada majirin waxa waa nabadoonada reerkooda ay soo doortaan reerkooda ay doorin jireen waxa waa maartii waxay sameen jireen maamulka la tashi lahayeen waxay diidi jireen waxa reerkooda ogoleen waxay ogolaan jireen waxa reerkooda raali ka yahay laakiin taas hada ma jirto hada reerkii nabadoonka soo doorto nabadoonka isku raacsan yihiin lafta garan kuma ogola nabadoon isiga raali ka yahay ay u sameysta ah nabadoon isiga raali ku yahay ay u sameysta hada xilwaanada konfurga marka soo xulay kamida xilwaanada konfurga marka soo xulay lafta garan qabiiladii 34 qabiil oo deegaanada konfurga bay deganaayeen wuxuu u sameeyay mid kasta nabadoon gooni u sameeyay yaani si xilwaanada isiga soo xulo oo ugu saxiixaan قالوا كبحي مركا يعني السجان ماشي بقى اسمك أحسان وزيرك أحسان حلوانك أحسان نبضونك أفتكره كونفرنس بعد أحسان نبضونك وحوا واحد السجان نفسه سن مجران فير تصل هن عمل أكو شيء وحوا الله يبقى أكو شيء هذا وقت هاي يعني شقالة وحا أير قبل النظافة كشقيس أفتكره قبل النظافة كشقيس كونفرنس بعد أوجي وكبر قوا أيضا حفزك يصير جينا لقمة شخصية مش هذا وحيا والله يأكله مت كم إذا وزير ذا كونفرج به وزير ديس وحال لو سمي يعني وحال سي هياد وحي أقولها لو وقف نضافة وشغاله وركاس أو صوعي أجاسميه وزير ده وحال هاي أجاسمي إيه ورساتها الحمد لله ورني وأنا وحاربة سو هاي تبلا إذا ما أقولها انت soo shaqala laba qof nadaafada idin moogalaanaha labada qof nadaafada isiya oo gabar xibla idin soo dira gabar xibla idin soo dira marka konfur gabeed waa maarti wax isiga leeyahay waa wax isiga shakhsiyadiisa iska maamusha qabiiladii oo nasabadii ka bixiyay waxa waa qabiil oo qabiil hada qabiilada qaar kood hada bay moogtahay xilli hor waxa jirtay xilli dawladda Sharif Hassan qabiilka hadii oo qof ayaga kamid la xiro siyaasi wadaha ahaado mise qof haldoor oo hadii la xiro waxay sameen jireen mudaharaad oo waxay dhihi jireen anaga reer xibil aanahay qofkaas kama kaftano reerkeena waxa waa in qofkaas la soo daayay dhihi jireen hadda ma jirto adoo reer xibil ah haduu xilbaan u soo noqotay oo siyaasi aad tahay oo reerkaas ka soo jeedo oo aan tahay waa lagu xiraa ayadoo kuma hadli karaan aad ma sitaa waxa sheegtay waxyaabo badan oo ku qaldan yahay ee madaxweyn lafta gareen dhinac kale aada loo amaanaa madaxweynaha maamulkaas ee Koonfurta Galbeed Soomaaliya lafta gareen waxaan la sheegay in isbeddel xoogan uu ka dhaliyay deegaanada ee Koonfurta Galbeed weliba isbarbardhigga lagu sameeyaa siyaasi
maamulka ee Koonfur Galbeed sidoo kale to Hirshabeelle iyo Jubbaland marka waxa aad loo amaanaa laft garan oo la sheego in mashruuc badan uu ka fuliyay deegaanada ee Koonfur Galbeed intoo joogay ee dhismooyin adiga xarumo kale mashruuc badan wadooyin la dhisay marka arintaasi ma u jeedid miyaa mise waxa ku muuqda waxyaabahan kale oo laga yaabo in dad kale ay abuureen midaa ku sheega Koonfur Galbeed laft garan madaxweynu ku yahay ma isla kaligiis ma degana haddii maanta lagu dhahay Koonfur Galbeed dhismaha xusuub la sameeyay oo laamiya la dhisay horta lagu dhahay waxas wax ma ka jiraan su'aalaha amal Koonfur Galbeed dadka degan ayagoo dhan wada siyaasi ma aha qaarkood waxa way ganacsatuu Koonfur Galbeed laft garan intuu tagay hal sinta ma ka qaban waa ku soo weyna hadda laamiyashan kun bay dowla saaray laamiyashan bay dowla saaray waxa waay isaga ma saxiihin dawladdu isaga ka horeysay ab budgetkan saxiiday hadda isla waqti oo maartii wadooyinkaas la dhis lahaa oo waqtigii oo isagu kursi ku fadhiyay noqtay ma aha isagu wax saxiyay ma isagana ma keenin isagana ma saxiin dhaqaalada kuma bixinin dawladdu isaga horeysay aa samaysay mid ka dhismooyinka dhacday dhismooyinka Koonfur Galbeed hal guri mise hal isbitaal mise hal jaamacadeed mise hal meel oo dalxiis loo tago oo lafta garan leeyahay ma jirto dhismooyinkaas dad ganacsataa dhistay lafta garan haddaa dhismooyinkaas marka la dhisaa canshuur ka qaadaa dhismooyinkaas marka la dhisaa canshuur ka qaadaa ma aha waxaa waay hal dhismo oo Koonfur Galbeed oo mise deegaanada Koonfur Galbeed laga dhisay mise hal isbitaal oo la dhisay mise hal iskuul oo la dhisay oo Koonfur Galbeed wax ka geystay ma jirto marka cidda dhahayso Koonfur Galbeed lafta garan waxa uu sameeyay oo maarkii madaxtooyii u dhisay hadda madaxtooyii isku jiro oo hadda madaxweyne isaga maamulkiisa xukumaan madaxtooyada hal dhismo kuma soo kordhin hal dhismo kuma soo kordhin Shariif Xasan sameeyay waa wax Shariif Xasan sameeyay dhismada tii horena madaxtooyadii horena waa way dhisan tahay mid cusub oo hadda ku jirana waa tii madaxweyne Shariif Xasan sameeyay oo waxa waaye sanadkii u dambeeyay wiilba Shariif Xasan la dhisay waa marka cidda dhahayso lafta garan waxa sameeyay waxas ma jiraan lafta garan hal santa Koonfur Galbeed ku soo kordhin aad ma santa dhinaca kale waxaan wax ka weydiinaa dhalinyarada ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya adigu qudhaadu daayira tahay oo siyaasi ah maxay nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka ay hadda la kulmayaan ama waxyaabaha yaani hadda ku sugan yihiin dhalinyarada dhalinyarada Koonfur Galbeed horta waa maartii waa iska maaragtii dad waxa waaye iska masaakeena waxa waaye moogtahay dad iska hadan waxa waaye nabad iska jecel waa dhalinyaradu muhiimadoodu waxa waaye inay shaqo helaan lay waa hadda lafta garan dhibaatooyinka hadda Koonfur Galbeed uu ku hayo subshaal dhalinyarada ku hayo waxa waaye dhalinyarada hal doorada ah oo wax bartay oo maaragtii hal abuur kale fursad ma siiyo waxa waaye hadday shaqo noqoto fursad kuma siiyo hadday xil noqoto fursad kuma siiyo su'aal ahaan camal yacni qofka wuxuu ka xushaa lafta garan amarkayga ma qaadanay oo ka adiga ka yar oo ka yacni oo ka hooseeyo yacni mis ka sareeyo oo ma yacni maamulkaaga amarkiisa ma qaadanay ha hadduu saas yahay soo kale hadda dhibaatada jirta Koonfur Galbeed waxa waa qof oo maaragtii iskuul soo dhameeyay oo jaamacad soo dhameeyay waqti lama siiyo haday shaqo noqotoona ma siiyaan sabab maxay tahay marka sababta waxa waaye yacni waqtiga qofka hadduu wax soo barto wuxuu baranaa yacni nidaamka maamulka tusaale ahaan camal ana haddaa maanta wax soo barto yacni wixii aniga oo sharci amse aniga ilaalinayo wixii ninkaasi oo aniga isaga noo dhexeeyo waa ogahay waa ogahay yacni waa ka warqaba laakiin wixii xadgudub ah hadii la igu sameeyo ma ogolaanayo tusaale ahaan camal marka lafta garan qofku wax soo bartay oo dhan waqti ma siiyo waxa kuu leeyahay ayaga waxa waaye habka isaga wax maamulo iyo nidaamkiisa kuma ganacsana marka saas darteeda saas u fiiriyaa qofka ninkan muxuu yahay ninkan mi ahaa ninkan jaamic wax soo bartay saas waaye si shahaado noocaas u wata waxa iga ma gelin ninkaas qabiilku yahay isha qabiil noocaas amarkay ma qaadanaa ha hadduu amarkay qaadanaa booskansi hadduusa amarkay qaadanayna maasa isla lafta garanka wax ma soo bartay marka saas darteeda qof wax soo bartay oo deegaankaas kuma fuuqti ma busiyaba tu taliba ha ugu dambeyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu leeyahay caasimad rasmi ah
inkastoo haatan uusan ku shaqeyn waa baraabe waxaan ku yidhiinaa maxaa uu maamulku ilaa hadda ugu guuri la'yahay baraabe miyaa horta baraawe waa horta caasimada maamul goboleedka koonfur galbeed aba taas waa la wada ogsoon yahay dadka oo dhan oo ogsoon laakiin baraawe horta intaad guuri ka hor waxaa ka horreyso inaa maarata istraatiijiyada maamulkaada aa saxdi baraawe in loo soo guuro waxaa ka horreyso horta baraawe naftirkeeda ma dhisanta baraawe meel la dega ma leeda waxaa kale kusii xigo dadka baraawe shacabka baraawe oo deegaanka qabiil ahaan majority ku ah raalli ma ka yihiin in caasimada koonfur galbeed meesha loo soo guuriyo lafta galaan waxaa waaye waa isku dayay dhowr jeer isku dayay inuu lafta yacni baraawe gacantiisa soo gasho laakiin dadka deegaanka u diidan baraawe 24 dagaalaa ka dhaca sababt ma taqaanaa sababtu waxaa waaye lafta galaan wuxuu rabaa dadka deegaankaas ku nool inuu isuu la tashan uu abiidsado yacni rorto wuxuu rabo ka samaysto saas darteed ayagana waxay leeyihiin nala tashaniyo madaxweynihii yaa tahay nala tasho aniga qabiilkii aa nahay oo deegaankii ku nool majority ku nahay waxaa waaye talaa leena waxaa waaye manihin dad la awiidsado oo xabad qori lagu rido oo manihin nala tasho marka tuutali wuxuu diidan yahayba inuu la wareego yacnii maaragtay wuxuu rabaa inuu la wareego oo meesha iska dego waxaa waaye dadna la tashan marka harta xama baraaw in la degin yacni oo caasimada koonfur galbeed loo soo gurin waxaa sabab yacni waxaa dhihi karaa qabiilada meesha degan aa ku qanacsaneen hadday ku qanacsanaan lahaayeen mar hore koonfur galbeed meesha degi laheed sababtoo ah maamulka lafta gareenka raalli kama aha ayaga naftarkooda midka hadda oo wax la siiyo oo shaqeeyo oo lafta gareenka u shaqeeyo 200 usoo dhacda marka laga reebo dadka kale meesha degan lafta gareen maamulkiisa kuma qanacsana haddana ma ogola in lafta gareen meesha soo dego sababtoo ah yacni ma ogtahay ninka hadduu kaa fog yahay waxaa laga yaabaa inaad ka badbaadid laakiin hadduu kula soo dego kusoo dhexgalo cadowga waxaa waaye wuxuu rabo kugu samaysanaa marka saas darteed waa isku ilaaliyaan ayaga naftarkooda raalli kama ah aada u mahadsan kaasna waxa uu ahaa daawadayaal cumar aadan cumar oo loo yaqaano macalimo oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee kasoo jeeda deegaanada koonfur galbeed soomaaliya waxaan ka wareysanaynaa xaaladaha siyaasadeed ee deegaanada maamulkaasi intaan ku kulmi doono wareysigan mid lamid ah sidaasi nabadgelyo.